dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe intaba dowa laga heli karaa oo ay joogan shaqaale ajaanib ah oo laga horaysiiyay kuwi muwaadiniinta ah ee cidda ajaanibka ahi way ku xigi kartaa waxba la siin karaa ama la gacan qaban karaa laakiin muwaadinka ayaa ka mudan shaqada iyo shaqaalaha gaar ahaan qaybta kaga aadan macallimiinta kulli macallimiintu qayb bay ka yihiin shaqaalaha wadanka guud ahaan dhibaatada haysta shaqaalaha guudna way haysataa oo maanta wadankeenna shaqaale badan oo ajaanib ah oo shaqooyin kala duwan ka qabta ayaa jooga sidoo kale macallimiintuna waxay iyaguna qayb ka yihiin dhibaatada jirta marka waxaa la oran karaa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe intaba dowa laga heli karaa oo ay joogan shaqaale ajaanib ah oo laga horaysiiyay kuwi muwaadiniinta ah ee xaq u lahaa diiniyan markaynu eegno cidda gacan qabashada u baahan xaqa u leh waa cidda qaraabada dhow ee wadankanba dib waxa weeye degan ee muwaadinkaaba xaq u leh cidda ajaanibka ahi way ku xigi kartaa waxba la siin karaa amba la gacan qaban karaa laakiin muwaadinka ayaa ka mudan haddaynu eegno dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa labaatanaad waxa ku taala muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay shaqada waxa xaq u leh muwaadin kasta oo gudan kara waa dastuurkii jamhuuriyadda Soomaaliland ee ummadan heshiiska ku ahayd ayaa saa isaguna dhigaya inkastoo la odhan karo marka la eego laamaha kale ee shaqaalaha iyo sida ay ajaanibku ku yihiin waxaaba ugu yar baa la odhan karaa waaxda macallimiinta iyo barayaasha ayay ajaanibku aada ugu yar yihiin laakiin iyaguna dhibaatadaasi waa haysataa waxa jirta dugsiyo shaqaalaha ajaanibka ay ku badan yihiin halka kuwa Soomaaliland darkee muwaadiniintiina ay boqolkiiba hal ka yihiin baa jira waxaa kaloo jirta dhibaato kale oo ku saabsan xagga mushaharka iyo dhaqaalaha oo dugsiyada tusaale ahaan macallimiinta ajaanibka ay joogaan ay ku badan yihiin oo kale labada macallin ee soomaalida ah ee jooga aad bay uga mushahar hooseeyaan kuwa ajaanibka ah ee jooga halka laga yaabo in macallinka ajaanibka ah ama wadanka kale ka yimi in isagu uu $1,000 iyo wax ka badan uu qaato ayaa macallinka soomaaliga waxa lagu cadaadiyaa inuu 300 iyo 400 iyo 500 iyo waxaan ka badnayn inuu qaato taasna waa dhibaato kale oo ina jirta la doonayo inay xukuumaddu wax ka qabato maadaama dastuurkii wadankuba dee uu dhigayo in shaqada uu xaq u leeyahay qofka muwaadinka ahi diiniyanna dee horan usoo sheegno qofka muwaadinka ah ayaa gacan qabashada iyo waxsiinta iyo taageerista mar walba ka mudan qofka ajaanibka saas darteed waxaanu halkan xukuumadda aanu fariin uga diraynaa in arrinta shaqaalaysiinta muwaadiniinta aada xoogga loo saaro laguna dadaalo in hawsha wax laga qabto si loo yareyn lahaa waxaa inta aan ku dari lahaa markaan ka hadlo guud ahaan shaqaalaysiinta oo kale aan ka hadlo amba shaqaalaha guud aan ka hadlo dastuurka waxa ku qoran sidii hore u sheegnay shaqada wax xaq u leh qofka muwaadinka ee gudan kara wuxuu qofka muwaadinka ee gudan kara kulli wax laga yaaba inay baahiyo ay jiri karaan mararka qaar waxyaabaha qaar oo muwaadiniintu aanay qaban karin ay jiri karaan baa suurtagala waxaa kaloo suurtagala dana kale tusaale ahaan iminka macallimiinta kenya inooga yimi amba uganda inooga yimi oo kale dugsiyada keensaday waxaa laga yaabaa inay ka doonayaan amba ay quuldaranayaan shahaadada wadamada la aqoonsan yahay maadaama maanta wadankeenni aan la aqoonsanayn macallimiinta markay meesha keenaan ama maamulkaba iyaga u noqdo inay shahaadadaas oo kale shahaadada caalamiga la aqoonsan yahay helaan oo kale inay ku kalifayso ayaa suurtagal ah ugu dambeyntii fariinta halkana looga diraya maamulayaasha dugsiyada waxa weeye dadkeenna muwaadiniinta ee waxbartay maanta aada bay u badan yihiin dhallinyarada maanta dugsiyada sare ka qalin jabiyey
kuwa jaamacadaha ka qalintibiyay iska jooga kuwaas in la taageero iyaga in la shaqaaleysiyo in iyaga macallimiin laga dhigo een waxa kale oo oran lahaa CV-ga hadii jeer waxay tixgeliyaan baahda waxbarashada ama maamulayaashu qof inta soo shaqeeyay qofba maalin buu shaqada bilaabaa qofba maalin buu shaqada bilaabaaye dhalinyaradan wax baratay yaan shartiga lagu xirina hal tababaro tababaraha loo furo waxa loo sheego een sidaana shaqada lagu galiyo inta san maamulayaasha oran lahaa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها